wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka soomaaliya oo dahfura shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeralayda ee muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka soomaaliya cali maxamed sheekh cali bagadi ayaa furay shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeralayda ee soomaaliya oo looga hadlayay sidii ganacsatada iyo beeralayduba ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta ganacsiga beeraha xoolaha wax soo saarka dalka iyo sidii suuqyada ganacsi ee gudaha iyo dibaddaba looga heli lahaa wax soo saarka waddanka. Shirkan oo sidoo kale uu ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cabdicasiis ibraahim aadan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha, iyo weliba sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya, saraakiil ka socotay hay-adda DRC, ganacsato beeraley iyo marti sharaf kale oo qiimo badan. Madasha iskaashiga ganacsiga beeraha Soomaaliya oo qayb ka ah dhiirigelinta mashruuca xal waara ayaa ay iska kaashaneen wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha, xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adda DRC, iyada oo sidoo kalena ay maalgelinayso hay-adda danida, halka sidoo kalena qabanqaabada shirka ay qayb ka ahaayeen wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedka shirka ayaa daarnaa sidii meel la isugu keeni lahaa si loo abuuro madal ku habboon oo ka shaqeynaysa horumarinta iyo wax ka qabashada caqabadaha jira. Madaxdii kala duwaneed ee halkaas khudbadaha ka jeedisa ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'antahay sidii ay u joogteyn lahaayeen qabashada madashan si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo hormariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyada oo la kaashanaya ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Madasha iskaashiga ganacsiga beeralayda waa mid ahmiyadeedu leh guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Waxaan rabaa inuu yahay barnaamij OTDC ku soo beegmay oo aad loogu baahnaa. Madashani waxay noqon doontaa mid ka shaqaysa horumarinta ganacsiga beeralayda iyo sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka beeraha, mid heer degmo ilaa suuqyo ganacsi oo dibadeed. Mudan ayaa liimanoyin madasha iskaashiga ganacsiga beeralayda waxay noqon doontaa madal ka shaqaysa horumarka ganacsiga beeraha iyo ka qabashada caqabadaha jira. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inay wasaarad ahaan naga go'an tahay sidii loo joogteyn lahaa madashan si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyadoo la kaashanayo ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Iyadoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay DRC caawisay dadka ganacsatada yaryarka ah, wax soo saar beeralayda, iyadoo loo abuurayo fursado ay ku helaan kabitaan dhaqaale laguna xirayo bangiyada dalka gudihiisa ka dhisan, kuwa yaryarka iyo kuwa waaweynka ee amaahda bixiyo. Hadda maanta waxaa xafladda inala joogo oo ka soo qayb galay ganacsatadii yaryarayd ee DRC soo kabtay dhaqaale ay siisay ayna ku xirtay bangiyadii deynta amaahda bixinayay ee wax soo saarka lagu maalgeliyey. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan halkan maanta kaga dhawaaqoon sheego guud ahaan in 23 shirkada ganacsi yaryar ee dalka ka jiro ay maalgelisay hay-adda DRC, 12 Jubbaland ah, 6 ka mid ah halkan caasimada Banaadir, iyo 5 maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 23 ay maanta shaqeynayaan ayaga nafsadooda ay ku filan yihiin maadaama dadka ugu badan la taabageliyay ay yihiin barakacyaal dalka gudihiisa ku barakacay, shaqo abuur iyo fursadna ay u sameeyeen dadkii kale ee deegaanka. Waxaan u hadlayaa gruubka ama Muqdisho ka dhisan oo ka jira ganacsatada oo DRC ay support gareysay oo ka kooban ilaa 7 shirkadood. Todobada shirkadood haddaa sii kormaro hal mar, waxaa la dhahaa Alkheyraad Fishing Company shirkad la dhaho oo malaayi ka shaqeysa, Hana Cake and Sweeties oo dulshooyinka iyo waxyaabaha seeta iyo macmacaanka iyo waxyaabaha oo sameysa, Green Life oo sameysa waxyaabaha landscaping-ka iyo beerta waxyaabahan yaayada iyo qajaarka iyo waxyaabaha sameysa, Macaash oo ayadana beeraha ka shaqeysa, Oak Dairy oo sameysa caanaha u beddesho caano fadhiya oo yogurt ka dhigta, African Solution oo ayadana sameysa waxyaabaha qashinka ka sameysa balaastikada iyo waxyaabahaas, jilay iyo waxyaabahaas ka sameysa,
iyo gool food processing oo sisinta iyo waxyaabaha ka sameysan madashan ama kulankan maanta waxay tahay inaan diirada ku saarno runtii waa madal laga soo shaqeeyey loogu talagalay in looga hadlo wax soo saarka dalka in kor loo qaado iyo isku xirka dhammaan bahda wax soo saarka ama product sector hadday hay-adihii dowladda ay tahay iyo hadday ay tahay ganacsatadii ka shaqeynaya arrimahaasi waa la isku xaqwareysan doonaa madashan waxaa iska kaashanaya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha wasaaradda beeraha iyo waxaana maalgeliya ama implementationkiisa iskala DRC iyo Tanzania runtii barnaamijyadan camal aada ayaa looga baahnaa xilligeedana waxaawaaye alxamdulillah waa la taagan yahay maadaama waddankeena maanta yacni horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u socdo waxaa ka jira dalka in wax soo degidii ay badan tahay importiga aada u badan yahay ana yaryahay exportiga marka export soo la sameeyo ama dakhligii in kor loo qaado waxaa fiican in ganacsatadii beeraleydii wasaaradihii mandeytka u lahaa inay wada shaqeeyaan suuqyo caalami ah loo raadiyo ganacsatadii beeraleydii wax soo saarka dalkana si loo sameeyo investment loogu sameeyo muuse maxamuud ciisow star tv muqdisho